عليكم ورحمة الله وبركاته. sidii aan horeba ogeysiska aan ugu shaacinay waxa aad la socoteen in hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Sweden carruur ay dhashay oo 7 ah laga qaatay kuwaas oo hay'adaha carruurta ama socialka ay ka qaateen waddanka Sweden meel gobol ah ay deganeed waxay u soo wareegtay Stockholm waxaana habeen hore gabadhani ay dhashay canugeedii 8aad waxaana nasiib darro dhacday in canugaasi isla laga qaato markii ay sidaas u umushay arrintan waxaa ku jiray Sheekh Xuseen Faarax oo kamid ah imaamka masjidka Rinkeby Sheekh Xuseen Faarax oo arrintan ku jiray ayaa suurtagal waxay noqotay inaan qadka muuqaalka aan ku tigsado Sheekh Xuseen waxaana suurtagal noqotay bal in uu sharaxaad kooban naga siiyo arrintaani sida ay u dhacday Sheekh Xuseen qadka waa ka alaysan yahay hawada ayaa ka maqan tahay muuqaalkaaga lama arkaayo soo dhawow بسم الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أولا الله سبحانه وتعالى جل وعلا ما هدس كله حذيفي واندو شيخ حسين أدو ما هدسن شيخ حسين Train your brain with 35 games. Perfect your skills and حسين أدو ما هدسن قدك كبح كسول لابا سببتو موقالكاغا ما هينو موقالكاغا ما هينو كبح كسول لابا أدو ما هدسن arrinta aan ka hadalno waxay ahayd arrinta gabadha Soomaaliyeed ee caanka ah ee runtii muddooyinkan ba loo wada duceynayay Faadimo Brambur Ilaahay xifdiyo awlaadeedii ayaa hore looga qaatay iyadoo umushay haddana canugeedii 8aad ayaa la qaatay Sheekh Xuseen Faarax imaamka masjidka Rinkeby arrintan ayuu ku guda jiray dadaalkeedana waa uu joogay markii hawshan dhacaysay falkan ilmaha lagu qaadanayna waa uu joogay Sheekh Xuseen soo dhawow ولا الحذيفي واندو هي الحمد لله وحا laga yaabaa khadka markii uu telefoon soo galo inuu baxaba dhici karta marka ka raalaho insha Allah ma warankaas waata Sheekh Xuseen sidee wax u dhaceen arrintan gabadhan walaasheen ah warbixinaga si بسم الله الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين marka ugu horeysa dadka walaalaha ay dhageysanaya dal iyo dibadba waan salaamaya assalaamu alaykum arrinkani waa arrin aad iyo aad maaragtay murugo u leh ilaahay waxaan uga baryayaa biasmaa wa sifaati al-ulya in ilaahay subxaanahu wa tacaala walaashaas ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo walaalka gabadha dhalay ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba murugta ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka qaado way jirtaa arrinkaas arrinka Faadimo arrin muddo soo socday buu ahaa alxamdulillah magaalada Stockholm bay u soo guuday markii ugu horeysay oo qolada kamuunka ay la xiriirtay qolada socialka aad bay u soo dhaweeyeen alxamdulillah waxaana loo sheegay in maaragtay ilmaheeda ay haysan doonto waa ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa laakiin shalay ayaa wax badan isbedeleen goobjoog baan ka ahaa way la soo hadashay qolooyinka iyaga carruurta qaateena waan saragnay waana ka wada hadalnay arrinkaasi waxaa lagu saleeyay dacwadii hore ay carruurtii ilmihii deganaa magaalada maaragtay muxuu ahaa ay ka soo guurtay ayaa sabab u ahaa marka sababahaasana ilmihii loo qaatay waa tahay canugan dhashay ma isbitaalka ay ugu yimaadeen oo ay ka qaateen ha isbitaalkay ugu yimaadeen way joogeen marka Faadimo meesha isbitaalkay joogtay alxamdulillah ana marka qolada maaragtay meesha aan deganahay socialka la hadlay una sheegay inaan isbitaalkan joogo waxay ii sheegeen in maaragtay isbitaalka imaanayaan saacadaasna imaanayaan waa yimaadeen laba dumar bay ahaayeen waan wada hadalnay hadal dheer baan dhex maray laakiin iyagu waxay wateen qorsho ah inay carruurtaasi ay qaataan sababta waxay yiraahdeen warbixinaha ay soo gudbiyeen kamuunka ay deganeed ayaa waxay warbixino maaragtay khatar ah oo maaragtay arrinkaas baana maaragtay iyaga arrinka hore isaga bedeleen macnaha degmadii marka hore ka soo guurtay ayaa warbixin ka soo gudbisamaya ha warbixintu waxay ka timaaday degmadii hore ka soo guurtay iyo qaybtii xanaanada ayaa waxay u soo gudbiyeen kamuunka aanu deganahay arrinkaasi saacado badan bay iyagu ay maaragtay say ii sheegeen ay ka shirayeen dhinacyo badan isla fiiriyeen
iyagana xiriir bay la soo sameeyeen taasi ayaa keentay inay yiraahdaan anagu arrinkan maadaama uu san yahay waa nugu adag yahay waxaanu qaadanay in sharciga la yiraahdo LVO aan maaragtay ilmihi aan ku qaadano ilaa iyo maaragtay gudoomiyaha maaragtay dhinaca siyaasadda u qaabilsan degmooyinkan aan deganahay uu qalanka ku duugay arrinkaas ayaa sabab noo ahaa ayay ku tilmaameen marka waxayna yiraahdeen maadaama arrinkan emergency yahay berrina aan isku nimaano oo maanta ahayd inaan maaragtay wixii imaanaya wixii kale aan ka wada hadalno واتها لكن شيخ حسين عنو كان يرأي الشيء ان بناء هذا سو ما هين الا نوجي عنو walaal waa arrin horta aad iyo aad maaragtay murugo u leh oo maaragtay naxdin leh qof walba oo maaragtay damiir leh ama maaragtay ama qofku rab ha ahaado aan dareemayo maaragtay xataa maaragtay dadkii isbitaalka ama maaragtay ama ka shaqeynaya shaqaalaha ahaa iyaga xataa ay saameyn ku wada yeelatay laakiin iyaga xataa dadka qaadanayay xataa way muujiyeen laakiin waxay yiraahdeen waxyaalaha ay soo gudbiyeen oo maaragtay oo aan rabin inaan maaragtay dhinacan meediyadan dadka هلا شيخ حسين ما مقشاد هلا شيخ ها سفي عنا كولا صعنا هاي هروت ها هروت وحن كعصرنا دتك وعي شيخ حسين انا وعيتان كجوجيان ان شاء الله هاي marka alxamdulillah dadkii dhan baa warbixino iyo raadinaya marka waxaan xagee baan maray adigoo raalli ah waxaan maraysay markii gabadhii la yimiday ilmihii ay ku yiraahdeen waan qaadanaynaa oo aad tiri ilmaha inay nuujiso oo hala joogaan aad tiri ha maasha allah waan isla soo qaadnay sababta wuxuu sharciga dhigayaa oo sharciga Suudaan ka mid ah oo qodobka aan soo qaatay ka mid ah in hooyada iyo ilmaha meel in lagu xareeyo in meel maaragtay horay oo dad badan oo isaas ugu dhacdeen aan uga shaqeeyay in meel meeshaas lagu iyaguna ay baaritaankooda ku bilaabaan laakiin iyagu waxay ku andacoodeen oo arrinka ahaa sababta waxa waaye waa sharci dawladeed dhibaatooyinka ay maaragtay ka yimaaday dacwada iyo waxyaalahaas ayaa waxay keeneen arrinka annaga waxaanu arnay emergency haddana ma geli karno sababahaasay keeneen marka isbitaalka xataa waxaan sii joognay ugu yaraan ilaa iyo maaragtay 2 saac ku dhowaad ayaanu sii joognay waatahay marka hadda ilmahaas yaa gacanta ku haya ilmahaas dad baa loo geeyay ay leeyihiin dad khibrad u leh baan u geynay bay leeyihiin oo maaragtay xataa iyaga kamuunka ka tirsan xataa carruurta dhalada ku jira maaragtay xanaaneeya sida ay noo tilmaameen waan jecleen waayo waa arrin aad iyo aad xanuun u badan qof walba oo dee kollay damiir lana uu dareemayo oo aan maaragtay aan laga sheekeyn karin marka maadaama waxyaalahan ay soo gudbiyeen ayay maaragtay iyagu ku andacoonayeen ay sheegayeen oo ah maaragtay kumuunkii hore ay deganeed ama degmadii hore ay deganeed ay soo gudbiyeen waa tahay marka degmadii hore warbixintay ka soo gudbiyeen ma idiin sheegeen oo ay arrinkan keenayo in xataa ilmo dhashay hore laga qaato way sheegeen arrimo maaragtay khatar ah dee horey ay u sheegeen ama maaragtay ama ay waalidka ay ku tilmaameen iyo carruurtii hore oo dacwadoodii waxyaalo badan oo isku jira ayaa ka mid ahaa aan u aragnay inay maaragtay ay khalad tahay maadaama dee sharciga walaal marka ugu horeysa walaalaha maaragtay na daawanaya waan ka raaligelinayaa sababta taleefankayga awalba soo iska mashquul badnaa ka raaligelinayaa marka waan u sheegnay inay arrinkan maaragtay ay isku dayaan sidii ay maaragtay hooyada iyo ilmaha ay meel isugu geen lahayn maadaama aan horeyna aan uga shaqeynay marka iyagu waxay ku andacoodeen anoo raba inaan sii guda gelin maaragtay arrimaha jira oo maanta aan kula hadlaya xataa kulan baan annaga iyo waalidka aan wada yeelanay iyo qolooyinkii wayna tilmaameen waxay yiraahdeen maadaama waalidkan horeyna aan aqoon dacwooyinkana laga soo gudbiyay annagu waxaan rabnaa inaan maaragtay annaga iyo waalidkiina maaragtay oo iyagii waxaan dhahnay inaan maaragtay utreen inaad idinku si khaas ah arrintii aad u bilowdaan oo baaritaan ah marka insha Allah khayr badan baan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka rajaynaynaa waayo waxa qadiyadu waxay ku lug leedahay carruurtii hore oo la qaatay iyo kelimooyinkii iyo hadalladii iyo dhinaca Sandviken oo magaaladan aan hadda aynu joogno wanaag baa na dhex maray laakiin wanaagii iyo in maaragtay ilmihii la siinayay waxaa bedelay arrinkan gadaal ka yimaaday walaal Xudayfa waa tahay
adigoo aad u mahadsan marka waalidkii ma la kulantay caruurtan dhashay Faadumo iyo odageedii iyo ehelkii maxay dareemayaan arrintood waa sidee waan kuu sheegay oo waalidka waan goobjoog baan ka ahaa iyo qofkii ugu horreeyay ay maaragtay ay soo wacaan baan ahaa oo maaragtay arrinkaas joogay iyo aniga iyo walaal Cabdirashiid oo isagana khayr badan Allah hasi isagana khadka ku jiray oo maaragtay muxuu ahaa dhinaca socialka iyo maaragtay heer sare ka joogay arrintan dacwadana aniga isagaan isla wadnay iyo looyaradooda laakiin anigu waxaan shakhsiyan qofkii ugu horreeyay ay la soo hadlaan waana u imaaday waana is aragnay maantana waan is aragnay waa dareemi kartaa waalid ilmihiisii laga qaaday oo Sheekh Cusenow arrintan muddo ayay soo jiitamaysay gabadhan qayladhaanteedii dunida meel kasta ayay gaartay dhibaatada haysato meel kastana waa laga hadal hayay arrintan goorme ayay idin soo gaartay markii Stockholm timid bas hore ula socoteen horey baan ula socday ilaa iyo intii aysan weekend ay gabadhu ay maaragtay arrinteeda dacwadeeda ay socotay dhowr jeer baan aniga Cabdirashiid anagu aan tagnay oo maaragtay waqtiganaga iyo juhdiganaga aan ku bixinay hataa intays arrinkan dhicin waxaa jiray ilmaha labada waaweyn in maaragtay gurigooda lagu soo celiyo afarta yaryar iyaga xataa kulankii u dambeeyay oo bishii June dhacay oo samarkaas soo galay waxaan isla afgaranay in maaragtay muxuu ahaa la bilaabo in wada shaqeyn maaragtayna waalidkii iyo maaragtay muxuu ahaa iyo waalidkii iyo carruurtii marka arrimahaas oo dhan baa jiray tan kale oo ah in ilmaha caloosha ku jira taasina waa horey baan aad oola socoteen oo dee iyadaaba ka hadashay marka wada shaqeyn badan baan la socday juhdi badan baanu gelinay looyaradu way ku jireen wax walba waa la imtixaamaya dad muslimiin baynu nahay إلهي وحول يحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون تدكم وحي أمريين إن هذا إلهي كان ري ولا امتحان قبل أن يفهم كان وحن ورنك لا امتحان إلهي سبحانه وتعالى وكل عي ومع ذلك وأنا ضد ما شاء الله مركز في رسي الصبر إيه دلقات